السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Lesson 5 10 كيشنات كوانتي اوف سيرفين. 10 كيشنات وحو كهلايا calculation of 14 concrete quantity او RCC reinforcement concrete cement concrete ka. مركا 10 كي هورو او كان كهوري يعني وحكو سو قادناي framework اما sheltering كي اياكو سو قادنا. كان مركا مادام uu yahay ki hor muxuu ahaa unit kiisi square meter soo maahay kan cubic meter ki baan ku soo celin maadaama ay tahay RCC wax la xisaabinayo marka kaliya waxa rabtaan waxa rabnaa inaan fahanno yaani kan soo qaada der sawirkan waxa rabnaa inaan fahanno yaani waxa la xisaabinayo waxa ay tahay yaani wax la xisaabinayo wax kale ma aha haddeertan footing kan isolated footing kan oo markii la shubay يعني لو شو باي RCC كان لو شو باي ولا شو يعني quantity أو هادير تلقبة هني هاي وإيم الساعة يا وح حسابين نتاعي مركا يعني فورمولا دلوقتي لا واحد تاعي كوسو قد دن وحي لا ده ميدو بلي بلي سمع لينس بلي هاي بريس بلي هاي لبو يو يو حكله صدح صدح أو حال كان أو دبسي أدي أو دبسي كان أو debtiga shelter kamesh into aha debtigaas aha way ma garate marka lensiga oo lagu dhuftey breedka oo lagu dhuftey debtiga ayaa wax ku heli karnaa total quantity ga total quantity kan oo u baahan yahay total quantity ga RCC ga how much quantity macnaha RCC required oo loo baahan yahay formuladan ayaa ku helina marka wax xisaabinna waa intaas and excel sheet ka dhan so formula waa tan horta moojida quantity of for footing ka how much quantity footing we need marka xisaabeen maxaa weey length iyo wax kurfan sa breadth ka wax kurfan sa depth ga then marka as you can see here intan this one waa maxay footing size ki way waa maxay length breadth iyo depth ga soo ma marka maxaa sameeyna marka lensigii kaliya waxa sameynaysaa lensigii soo qaado oo waa maxay 4000 soo maay by meter muxuu noqonayaa 4 okay breeze kin muxuu noqonayaa 5000 muxuu noqonayaa 5 okay 350 mm and the meter ka dhig 0.35 bay noqonaysaa marka isla inta saddexdii uma soo qaadanaysaa marka sababtoo ah waa wax isticmaalna this formula ay isticmaalna sawirna total quantity of for the RCC quantity of fitting ka maareen marka waa kan quantity per number ka marka helayno oo ah quantity ga loo baahan yahay waxa way waxay isku noqonayaan saddexdan lensigi oo lagu dhuftey briski oo lagu dhuftey dhabsi waa tan de waa maxay hay quantity for fitting ka waa tan intaas ayaa ku helayna kadib maxaa soo haray waxa soo haray total number of nodes ka kon ti horo kale way total number of nodes ka de number f1 imisa sana f2 maxaa sana f3 imisa way f5 f4 F4, F5 intaas noo sideedi kadibna total quantity ga maxaa ku jira total quantity waa wax ku helin waa garanaa waxa tahay quantity per number ka oo wax ku dhufanayna total number ka of yani nodes ka oo total number of nodes ka mid walba ay tahay kadib wax noo soo baxay yani tirada noo soo baxday waxa tahay 63.425 cubic meter marka lixdan iyo saddexdan point 425 waxay tahay waa total quantity-da oo total concrete that required the foundation waa concrete-ka loo baahan yahay dhan oo foundation-ka intay tahay weye soomaa ma garatay marka haddeertan yacni marka formuladatan isticmaalaysan oo rabtid inaad soo saartid imisa macnay yacni RCC concrete baa loo baahan yahay in uu footing-kan specific footing-kan yacni lagu sameeyo isticmaal formulada lensi iyo briska dhibsi ku dhufanaysa kadibna wax kuu soo baxaysa mataqaan reinforcement concrete-ka oo loo baahan yahay this specific yani footing ah waa intaas aad bay u fududahay ayaan rajeynaya waxaan rajeynayaa inaad fahanteen dhammaantiin intaas ayuu ku yahay casharku see you next lesson thank you so much